dhulbahante markaan indhaal laga qarsanay waa bareeo meelbu baxa madaxweyne wwaxaan kaaga digayaa faratoon iyo maxamuud xaashi inaad dalka ka badbaadisa dhulbahante anagaa oodyo abbawadaag iyo isir wadaagbaa maxamuud xaashina waan kuu sheegayaa maxamuud xaashi waa qofaan siyaasada meel iska taagin haddaan kuu sheegay inay tahay dunta daaris oo dibi dhaloon loo dambarinaynin oo kii lahaa diiday bay sidigtu doontaa

waxaan halkan maanta kaga hadlayaa waana arintan ka hadlaya waxaa weye bigishiyo arinta somaliland ka taagan waa arinta golaha wakiilada waa arinta maanta ee xaaladeedu taagan tahay inaan baaq uga diro madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kolley howlyari uma iman inaan t v-ga ka hadlo inaan baaq ka diro baaqa u diro madaxweynahayga qaranka jamhuuriyadda somalilan heesbaan heesaa ugu jecla waxay tidraahdaa ninka ugu il dheerbaa dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqda ahey ah maskaxda laga abaaro mudane madaxweyne aniga oo aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarta sida dhow u taageerta xukuumadda aadgarwadeen ka tahay waxaan maanta jeclaysta inaan halkan baaq kuu mariyo baaqaas oo ku saabsan doorashada golaha wakiilada ee uu iska casilay guddoomiyihii hore cabdirasaaq khaliif mudane madaxweyne xanta suuqa taalla baan maanta halka kaaga soo gudbinayaa ee dadka badankoodu aaminsan yihinay sax tahay waxaan kuu ag joognaa ma aha oo kaliya inaanu afkaartaada qaadano ee waxa muhiima inaanu kuwa iyagana kuu soo gudbino mudane madaxweyne markaan eego kartidaada iyo aqoonta aada u leedahay siyaasadda waxaan u baahnay inaan kuusoo gudbino fakirkaygaga dhalinyar ahaan aan aaminsannahay iyo xaqiiq ahaan oodyab ka dhow baa layidhi dhulbahante anagaa oodiyaabba wadaag iyo isir wadaagbaa aqoon badan baan qabaa inaan u leeyahay degaanada dhulbahante iyo cidda kasoo jeeda aan isku degaan kanahay mudane madaxweyne waxaan halkan kuu marinayaa fariiinaan doonayo inaad jawaabteeda abaalgudkayga ka dhigto mudane madaxweyne somalilan badbaaday markale kaaga baahan tahay hore aan waxaan ugu degdegnay inaan cabdirasaaq khaliif golaha wakiilada gudoomiyihiisa ka dhigno maantana wax lawada sidii oo kale in degdeg kale faratoon la saaro mudane madaxweyne sharaf iyo magaciyo cisi kuugu soo kordheeyaa oo faratoon aada maanta ku heleysaa geynta golaha wakiilada ma jirto dhulbahante dhexdiisana kaga heli meysid soomalilan iyo bulshadana kaga heli maysid magac xumo waxaan ahayn laakiin cidbay dhisme u tahay oo maxamuud xaashi oo faratoonoo aada hiil iyo hoo iyo naf iyo maaliya magacba gelisay maalintii hore uu yidhi haddii aan maxamuud raaci lahaa intuu shirkiisii golaha ururkiisa tegay oo abaalgudkaagii ka dhigay cabdirasaaq khaliif intuu raaco oo cabdirasaaq u yeedho uu yidhaahdo haddaan maalintii maxamuud la tashan lahaa waan heli lahaa taasi waxay ahayd ninka maalintaasaa u hadlayay berine cabdirasaaq baa u yeedhiyo golaa wakiilada hadduu fadhiisto waxaan qabaa inuu iscasili doono wadadii cabdirasaaq aramari doono maantana dhulbahanta dhexdiisa waxba kamaaha waxaan leeyahay mudane madaxweyne waan kaaga digayaa arintaa ninka maanta hadaad faratoon qaadatana waxaan qabaa inay tahay dunta daaris oo dibi dhaloon loo dambarinay nin oo kii lahaa diiday bay sidigtu doontaa ninka dhulbahaanta diiday ee hore uga naf waayey ninka bulshada reer somalilan iyo golaha wakiiladu hore uga naf waaye ninka adiga oo oh, hiil iyo naf iyo maalba geliyay abaalgudkaaga ka dhigay haddaan maxamuud xaashi raaci lahaa maantana maxamuud xaashi buu dib u sheegi doona maxamuud xaashina waan kuu sheegayaa maxamuud xaashi waa qofaan siyaasadda meel iska taagin haddaan kuu sheegaya wallaahi mudane madaxweyne waan dhaartay xirsigaa aynu tartamayna ee wadani ku jiraa daacadnimo iyo ilaah yaqaanimo iyo dadnimo yaqaanimo intaba uga dhow adoo xirsi la heshiiyo go-aamadu soo jeediyo qaataa maxamuud xaashi hadalkiisa sharaf iyo karaamana maxamuud xaashi ubuu ninkaasi ka raadinaya faratoonna maanta inaad dalka ka badbaadisa mooyenaad kudoonimeyno hadaad dhulbahante dhisayso oo aada doonayso inaad kursigaa ku celiso anigu beelahaan dhulbahante in kursiga la siiyo ma diidani laakiin dhulbahante hadaad weliba maxamuud garaad dooneyso maanta ugaadyahan doon hadaad ka maarwan weydo ood dhulbahante doonto maanta baharar same doono dee axmed cali casowyo rag badan baa kula jooga iyaga dhis jacansiyad waa tijaabise mahad cambaasho a yidhi baa dhagahayga kusoo noqnoqonaysay war mahad cambaasho waa taliyo aag oo fadhigiisii la qabsaday ee intuu isxoreynay waa somalilantar inuu dalkiisa difaacana uu ku mahadsan yahay laakiin waa taliyo aag oo xeradiisii la qabsaday aagiisa ha ku ekaado siyaasada iyo saraakiisha hala kala saaro intaasaan maanta marinayaa miidiyaha waxaan rajeynayaa madaxweynahaygu inuu dhagaysan doono baaqayga waxaan u maleynayaa inuu badbaadada qaranka jamhuuriyadda soomalilan iyo dhulbahante iyo somalilan oo maanta waxaa loo baahan yahay looma baahno ninkii cabdiberiish raacee waxaa loo baahan yaha nin bulshada reer somalilan badbaadiya nin bulshada reer somalilan isu keeni kara nin dhulbahanta dhegaystaan nin dhulbahante usoo fadhiistaan nin hadaf iyo aragti dhulbahante mabaadi u leeyahayna ogol waxna ka keeni karaan dhulbahante raace ahayn waabbgd lrs waoobaaumaa qof badbadi mudane madaxweyne waan kaaga digaya mar labaad iyo mar sadexaad maxamuud xaahi iyo fartoomb uarankasomalilababubrsomlilataladiisugacantay ku jirta waxaakule waxa lagaaga bartay inaatahay qof hal adag kartile dhiiran ku dhacle umadiisa udiirnag mudane madaxweyne udiirnaxa somalilan waa ka aada ku badbaadinayso laascanood gudaheeda oo aad dadka xabad iyo ciidan inaad ku fasaxdaada kusamen e an madaxweyn waxaan kaaga digayaa faratoon iyo maxamuud xaashi inaad dalka ka badbaadisa kaagadi maalintii hore maxamuud xaashi jokrka siyaasadu kasoo qaatay dhismihii faysal caliwaraabe iyo nimankii kasoo baxay xisbigii faysale ucidiyo iyo wadani maantana shaabad kale oo kulmiya oo oobiyoa labiyo labaatan jirsaday ayuu doonayaa inuu shaabad kaga dhifsado oo bulshada ka iibsado jookarka siyaasada yeelimeyno maxamuud wuxuu ahaana waan ognahay haddaad madaxweyne ka badbaadin kari weyda annagaa qaranka uga digayna bulshadana uga digayna dadka reer soomaliland waxay barteen mudane madaxweyne ine farthooda ku bedelaan inay fartooda ku bedelaan qof kasta oo ay bulshadan u arkaan inuu waxyaalaynayo hadmeynayo bulshada ina bari doonta adigoanagu sii dandwaxaa isku xiday saxofi qaran maxamuud xaashi maanta wuxuu dhisaya oo wada faratoon shalayna wuxuu la dagaalamaya faratoon siyaasadiisu maaha mid loogu danaynayo qarankan iyo jiritaankiisa ee siyaasaddiisu waa mid danaysiga shaksiyadeed ee maxamuud xaashie maxamuud xaashi waxaan leenahay boogaha ha xoqin bulshada somalilanna ha kala dilin faratoodna bulshadiisa inaanwaxaan bogsiinaynaa oo ndhayeynaa dhibaatadii ka timi laascaanood iyo dagaalkii ka dhacay oo dad dana shaqsi oo siyaasiyana oo kuwa maxamuud maanta wato kuwa lamid ay wadeen oo kacdoonkaa ka dambeeyeen maantana maxamuud kuwii oo kalau dib xoqayaa qofka maxamuud keenaana midha dhal keeni maayo waxaana loo baahanyaa qof soola wax ka tari kara oo keeni kara haday laba mucaaradood noqotona d waxaan leeyah madaxweynaha maanta meecaad ku dhiso laba mucaaradood iyay kagu wada furmine reerabtiga ee garxajiska iyagaa lixiyo labaatan le oo xildhibaan inay golaa hogaamiyaan leh hadaad dulbahantee nin wanaagsan oo faratoon dhaama ka keeni kari weyday mudane meecaad ku dhis isagaa u qalmaya booska in lagu dhiso oo uu hogaamiyo isaga iyo khayrkii cidii kale garxajis aad ka doorbidayso qoran la laba mucaaradood madaxweyneha qaadan dhallinyarada kule taageerta kula shaqeysa ku ag joogta ee aan xil iyo xoolo toona kaaga dooni inay qarankooda difaacdaan mooye ogsoonin qarankan loo dhintay loo dhaawacmay loo dhabarjabay qarannimaduna ka weyntahay kursiga lagu fadhiyo baanahay maanta talada iyadu waa muhim inaad qaadato waana kaa rajeyna saanu kaaga baranay inaad qaadanyso maamudawa gnaha somliawain eed au maxamuud xaashi xusbiguu urur bo wataa ururkiisu waa ka fartanoo xusbig oo ururkiisu ka mid yahay haddii fartan ka laa qabsado maxaa dhacaya horto aayad qur-aanna ma ahayn xadiisna maahayn dastuurna maahayn ama constitution lagu heshiiyey in beelaha daarood meesha yeeshaan booskan shali garxajis baa fadhiyay laba iyo toban sannadood bay fadhiyay maxkamada sare dowladu waa sadex dhardhaaroo hayad sharci dajinta fulinta iyo garsoorka garsoorka markii garxajis uu joogay wuxuu jooga garsoohaad sharcidajinta nomne joogay iyo ayada sharci fulinta oo cabdiramaan cio joogay samaroonna halkana haysa micnaha wax ku qoran dastuur oo xaq ah maantana taliya ciidanka qaranka gudoomiyaa maxkamadda madaxweynaha intaba isku reer cid ku ciil qabtaana ma jirto

aniguna dhalinyarta maanta madaxweyneha garab taagan beeshooda ka baydhabaana maxaa diiday inaan madaxweyneha faro maanta madaxweyne beeshaydu kursina kuma leh maxaan cadooweyn kursi kuma lihin sadexda golaa walaudoo golwala hal kursuma liin beesa ugu tiraa badannwaana beesa waliba tirsanaysa in gabooymaanmadausiidasabaanaha inay usii daayeen hawiye madaxa usii daayeen bana inay majaartean usii daayeen bana kahilena usi daayeen intuwa xisbigooda ka soo baxe laakin waxaan taaganaya madaxweyneha qaranku halkuu taagan yahay baan taagan anigu marwalba xaaji cabdiwaraabah yara soo koraya baanahayo waxaa a qarannimo waxayna deeqda qarannimo xadiisna kuma qorna ayadna kuma qorna maxamuud xaashiina waa khatarta koowaad ee dalka ninkaa farataysanaya xildhibaan aan soo bixin oo xisbiga kulmiye kasoo baxay oo madaxweynuhu wakhti ku bixiyey oo tacab geliyey oo beeshiisi laga soo dheryaday oo joog kari waaye oo cabdirasaaq kaga awood batay oo inan adeer ahaa cabdirasaaqb masiixi kari waaye fekerkiisa ku kaxayey oo bahalkii ku geyay soo berinaas csi lodhan maayo madaxweynehagadigayhatart soosot maya saas maaha dhulbahaanta markaan indhaa laga qarsana waa baree meelbuubaawuxuu u baxay laas caanood arinteeda ayaa maanta taabsiisan oo gaadhsiisan runtuna indhaa mustaf laga qarsadomaa runta iyo aqiida jirta waxa weyaan dhulbahanta wuxuu le ma dooneyno somalilan

وحكلها الله وما عملي شركة دع. إيه. ولا الواحد خمن نقطة مع ميشا بيشا سيد وفي عن استعمالي هذه جيجا. وحنات كقولي استعاب المارين اللي لح بقلا دولار. أبو المارين. وهجاك سيدان هو اللي كراب المارين تاع. هقول سكوا يا الحفيز وعادي ولا الوضع هني إنه نوت ما ديس ونا بخاف يساد ها ولا نمر كي جنا يوم كاستعمال ساد. سال عقتها بالمارين تكو قصور بعضه. ما بالكاجي قلي نمر خن. أيوة.

waxay ku leedahay kafaejignow cid kasta oo kuu samaynaysaa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacagu dirtid ama kaa codsanaya inaad geshi saadkaaga oo aad raacdid qaabka uo lacag dirista macmil moobilkaagu waa khasnaddaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho